idaacadda Del Jir ka dhageyso warar dhab ah iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka. idaacadda Del Jir ka dhageyso warar dhab ah iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka. garacsatadii sababtay meeshan badda dhexdeeda inaan isugu nimaadno aqoon-yahanada dabadda iyo gudaha ba isaga yimid sabadoonnada iyo nabadoonnada dhallinyarada gobolka miduu ka timid saraakiil ciidan noocay yihiinba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacayga waxaa la dhahaa cabdicasiis cali mire waxaan maanta halkan u nimid annaga oo maaragtay yacni horjoogo u ahayn boqoradii iyo isimadii iyo dadkii maaragtay yacni uga yimid waddanka meelo dheerdheer ayaan horjoogo u ahayn waxaan ku soo dhoweynay dekedda oo dhan baanu soo maray aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maantay sida habsamida leh oo aanan malaynaynin dekeddu inay sidatan u dhisan tahay annagu inaan dhegta ka maqallo maahane qurbaanu ka nimid oo maanu arag maaragtay yani maanta ka hor maantaana ugu horeysa dekedda garaacad aad iyo aad baan ugu faraxnay dhismaheeda iyo siday u nidaamsan tahay iyo siday u socoto waxay noo sheegeen 450 mayl inay tahay dhererku mitir inay tahay dherarkeedu lana leexinayo maaragtay yacni jambigii ay maraakiibta iyo doonyuhu kusoo xiran lahaayeen magacayga waxaa la yidhaha cabdirasaaq caligaal waxaan joogaa dekedda garaacad oo maanta xaflad weyn ka dhacday kana soo qayb galeen isimo badan oo boqor burhaan boqor muuse hogaaminahayo waxaan kaloo ahay jaaliyadda qurbajoogta ah waxaan ugu faraxsanahay ilaahay baamahadoo dhan iskaleh waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dekeddaas horumarka iyo haddii la kulmay meesha gaadhay mahadcelinta haddaa intaa uga gudbo inaan ku soo dhoweyno waftiga uu hogaaminayo boqor burhaan iyo isimada intooda kale dhammaan waftiga inaan halkan ku soo dhoweyno ayaana u nimid maasha allah waa ku soo dhoweynay si sharaf leh waxa weeye xafladaas u dhacday meesha ay maanta wax marayaanna waa meel lagu naaloon karo waxaa la odhan karaa dekeddii waa ay dhisan tahay maanta ninkii ka qadaa waa nin hal aabihii ka qaday baa la odhan karaa islaan oo socdaal dheer u soo galay bogaadinta iyo inay kormeer ku sameeyaan halka ay maraysa dekedda garacad oo u horeeyo boqor burhaan iyo isimada kaleeto ee meelaha fog ka yimid waxaan leenahay ku soo dhowaada garacad dhulkiinii jariiban garacad iyo weliba kambaniga shaqada waday ee wadaagsan iyo dhismihii dekedda garacad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantayto ay wax cad oo la taaban karo ay meeshii ka muuqdaan muddo yar oo kooban waxay ahayd sanad iyo bar ka hor markii halkan oo aan waxba oolin oo qalabkana uusa oolin oo cidlo ah aan intaan isugu nimid saadaasheeda ay ahayd inay deked noqoto nagu hogaaminaya garaadka iyo iyo islaamku oo badda la dhagax dhigay iyo madaxweynihii Puntland cabdiweli